iyadoo ay soo dhowdahay doorashada dalka Itoobiya heer deegaan iyo heer dalba, isla markaasna dhammaan xisbiyada isu diyaarinayaan ololaha doorashada inagu soo food leh, ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey soo ifbaxayay isqabqabsi siyaasadeed oo ka dhex jira xisbiga ONLF ee ugu tunka weyn xisbiyada mucaaradka deegaanka Soomaalida ka jira, kadib markii qaar ka mid ah golaha dhexe ee ONLF uu hoggaaminayay guddoomiye ku-xigeenka ururka Riyaale Xaamud ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Jigjiga, taas oo ay ku sheegeen in kalsoonidii ay kala laabteen guddoomiyaha ururka ONLF Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, waxa ayna xilka qaadistaasi ku sheegeen in guddoomiyaha xilkiisi uu si wacan u godon waayey, isla markaasna ay si kumeel gaar ah guddoomiyaha ugu magacaabeen guddoomiye ku-xigeenka ururka Riyaale Xaamud. Galfadhigu waxa uu xilkii guddoomiyenimo ee jabhada wadooniga xoreynta ogaadeen iyo jawxo ka qaaday mudane Cabdiraxmaan Mahdi Maadey laga bilaabo maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 23-kii bishii koowaad 2022. Lambar laba, waxaa xilka guddoomiyenimo ee jabhada wadooniga xoreynta ogaadeen iyo jawxo si kumeel gaar ah loogu wareejiyey guddoomiye ku-xigeenkii mudane Cabdiraxmaan Mahdi. Lambar saddex, waxaa muddo afar bilood gudahood lagu qaban doonaa shirweyne lagu dooran doono guddoomiye iyo xubno golo dhexe oo cusub. Lambar afar, waxaa guddoomiyaha kumeel gaarka ah mudane Riyaale Xaamud laga codsanayaa in uu magacaabo guddi qaban qaabisa shirweynaha ururka. Dhankiisa waxaa isna beeniyey xilka qaadistaasi afhayeenka ururka ONLF Cadaane Hirmooge, sheegayna xubnaha shirkaasi qabsaday in waa hore xasaanada ururka laga qaaday, isla markaasna ay socoto maxkamadeyntooda. Waxaa jira lix xubin oo ururka ah oo bishii hore bishii 2012-keedii xasaanada ururka laga qaaday xubno golo dhexe ahaa, bisha lixdeediina maxkamadii ay ku bilaabatay in sharciga ururka la mariyo ay ku socotay. Cabsi ay taa ka qabaan way firo u sii kiciyeen iyo dhowr xubno ay isku qurxiyeen weeye dadka dhahaya waxaan nahay xubno ONLF oo guddoomiyaha naga baa kan oo. Sidoo kale Cadaane ayaa arrintani ku tilmaamay in ay jirto faragelin ayna tahay cabsi laga qabo ururka ONLF doorashada soo socota. Wax dibadda laga soo tuuray weye, banaanka laga soo tuuray maadaama doorashadii soo dhowdahay. Xoogag badan baa ka cabsanaya ONLF iyo taageeradeeda iyo taariikhdeeda iyo halgankeeda iyo saameynteeda iyo natiijada ka soo baxaysa. Marka dagaalaan waxba la isula hadhayninba ayaa ururka lagu soo qaadaya. Marka waa tuuriyooyinkii waxa weeyaan doorashada ku saabsan. Ururka ONLF ayaa ah ururka ugu saameynta badan ururada mucaaradka ee ka jira deegaanka Soomaalida ee uu loolanka adag kala dhexeeya ururka barwaaqa ee talada dalka haya, waxayna arrintan carqalad ku noqon kartaa ururka ONLF awooddooda siyaasadeed ee doorashada ka dhici doonta deegaanka Soomaalida. Ismaaciil Yaasiin, Star TV, Jigjiga.